maanta waxaan ku guuleysanay in albaabka loo furo dastuurka waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hortagaan in dastuurka laga hortago waa duubnay waan haynaa waa 11 xildhibaan maanta waxaan isugu nimid xildhibaanada labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka labada aqal waxaan maanta ay ku guuleysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka waxaad ogtihiin dastuurkani inuu noqday brojecti muddo dheer soo socday maanta waxaan ku guuleysanay in albaabka loo furo dastuurka uu bilaawdo hannaanka dastuurka wax looga beddelay waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hortagaan in dastuurka laga hortago waa duubnay waan haynaa waa 11 xildhibaan oo is-horistaag isku dayay inay sameeyaan laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso waana guul taariikhi ah waxaan arkayay qodobka 62aad ee dastuurka iyaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gole isku imaan karin qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda soomaaliyeed qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa habraacina waa noo furanya waa maasa